السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لمن اصحابته قيمها بدن اكو خيرن قناه يوتيوب اغراتشو اسكو سو نوقد ونكسن 10 كان و10 كي 8 سديات اي برشده نوبل ستريتا ان شاء الله ما انت وحن كبيران دونا هردع سيدا لو سميهو وحيابا لوو مغاعابو لوغوينكا halkan waxa inoo diyaarsan logoyn insha Allah aan sharxi doono qaababka loo sameeyay waxa ay ka kooban yihiin sidoo kale halkan waxa inoo diyaarsan logoyn la bedelay oo change lagu sameeyay iyo logoyn kale oo halkan ayagana insha Allah ka sharxi doono marka muqaalkeen insha Allah maanta waa iska hordhac yar oo kooban oo ga hadli doono qaabka qof markuu rabo inuu looga sameeyo oo uu sameyn lahaa marka badii aan u gudagalno muqaalkeena waxaan ku baran doonaa ugu horeeya saddex website oo halkan kugu soo diyaariyay markii aad sameeyneysa logo ama markii aad sameeyneysa wax la xiriira graphic-ga inaad saddexdaas website meel ku qorato muhiimna ay ku yihiin website-ka koowaad waxa lagu magacaabaa flat icon insha Allah saddexdaba waxaan ku soo dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka halkaas ayaad ka booqan doontaa sida loo isticmaalo iyo waxyaabaha ay qabtaan hadda ayaan ku sharxi doonaa insha Allah website-ka oo hore waxa lagu magacaabaa flat icon waa website laga soo degsado icon iska hadii aan isticmaali jiray mid waxa lagu magacaabo type icon oo wax yar oo fontisa oo ku dhex jira qaybaha tagistiga icons badan oo ka maqan marka waxaan u baahanahay meel aan keli karno iconka oo si free ah ama waraxweeyaan lacag baa ahaade aan keli karno marka website-kan halkan qaybti search ayaad had ku qoreysaa wax walba ama icon walba aad u baahan tahay hadda waxaan ku qoreynaa home oo ah guri intis marku noo soo qabto meeshan aad furayso waxaan u baahan tahay marka anagu hadda inaan fiirino iconiska ama qaybtaanba labadaas qaybood ayuu ka kooban yahay asagu kadib markaad home halkaas seerjiga ku qorto kadib waxaad leedahay halkaas ayaad ka seerji gareynaysaa marka wuxuu ku soo saarayaa wax walba oo la xiriira home-ka la xiriira marka halkaas ayaad u jeedo marka icon home ayaa ku soo baxay guri mar walba aad isticmaalayso sambalkiisa halkaan weey marka waxa lacagta iyo waxa free-ga si aad u kala ogaato waxaas uu saaran yahay dabcan madaxaas yar aad arkayso waa dabcan waa lacag oo free ma aha marka kan si aad u jeedo waa lacag balse kan iyo kulli waa wada free marka labadan xabo oo kaliya ayaa lacaga marka waxaad moodaa kuwa lacag tahay inay iyo kuwaani dabcan inay isku dhigmaan oo midkan oo kale free ayaad heli karaysaa kanna si aad u jeedo waa lacag markii aad la soo degayso waa dooranaysaa marka hore muuska click ku sii kadib waxaan u baahanahay maadaama aan inta badan aan sameyneyno waxyaabaha design-ada ila xiriira inaad degsato waxa lagu magacaabo PNG halkaas ayaad ka dooranaysaa marka halkan hal mar aad click siiso ayuu kuu deji labadan qabad oo kuu soo saari midka lacagta ayaad doonaysaa mise midka free-ga marka free-ga ayaad leedahay kadibna warkaas sida ayuu kuu dejin doontaa waxa weeye icon walba aad u baahan tahay sidaas ku qoro kadibna sidaa ula deg waka halka ka soo baxay marka halkan icon walba waad u baahantahay halka sidii aad ku qorto taleefan baad ku qoray kareysa number baad u baahantahay hadii aad rabto gaari hadii aad u baahantahay hadii aan kaar ku qorno waa isla meeshii un oo wax weeyaan halka marka home ay ku qoranta hadii aan ka tirno ay ku qorno kaar kadibna waxa inoo soo bixi doona gaariga caadiga ah aan shape dadman icons ah ay asagana noo soo bixi doona marka ku qornay waka marka kulli si u jeedo midka un baa lacaga kuwaan dhawa free hoos diyaad u soo baxda dhowr waxyaabood oo kale ayaad arki karaysaa oo dhammaantood wax weeyaan free marka shape card diyaad u baahan tahay ama icon la xiriira gaari kuwaan ayaad isticmaali karaysaa kulli hadba dabcan waxay aad sameynaysaa ayaad ku xiran tahay icon ku anfacaya marka website kaasi iconiska ayaa laga helaa meelna ku qoro insha Allah waxaan u gudagalaynaa website kale oo asna ku xiga oo lagu magacaabo freebig website kan wuxuu ka saacidaa inaad hesho tambalada diyaarsan oo dhammaantood wax weeyaan wax la xiriiraan illustrator ayaad la xiriiraan ama photoshop baa labadaba marka halkaas aad u jeedo marka wax walba oo xilliga socda ayaa halkan keliisa marka u horeysa aad soo gasho aad qorto freebig.com waxa shada u horeysa ama interface-ka ugu horeeyso fuulaa wixii marka cusub ama wax weeyaan wax dad gaala qusay ahadan ama wax muslima ahadan rabadaan hadii la maraayo wax soo galaya meesha rabadaanka hadii wax weeyaan gaalada iyo christmas koodi la gaarana halkaas ayay asaguna soo gali doona marka wax walba aad u baahan tahay ayaad keliya su'aal hadaan search gareyno wax logo ayaan ku qoreyna logo markii aan qorno aan search gareyno waxay noo soo bixi doona logoyin fara badan oo hadii aad u jeedo marka waa sample logo laakiin logo asala oo dadan caadi loo isticmaalo oo shakhsi ama company leeyahay lagu siimaayo dhammaantood waa sample marka meeshan company ay ku qoran tahay iyo waxyaabahaas unba magac ka bedel weeyaan hadda wax weyn ma fur kareysa markii aad illustrator ahaan u dhigto marka asaguna waa la mid markii aan rabno kanoo kale inaan dejino kaliya aan muusku siinaysa
sidaa ayuu kugu soo bixi doonaa. Kadib wuxuu ku tusin doonaa marka wixii aad u baahan tahay inaad dejiso, kadibna download ayaa ku dhufanaysaa. Marka qaabkaas ayuu kugu dejinayaa asna website-kani, wax weeyaan tabladeys ayaa ku diyaarsan. Dabcan marka halkaas ama sidaas ayaa u degsanaysaa kulli. Sidoo kale dabcan markii aan waxyaabahan la soo degno sida loo isticmaalana, insha allah 10 ayaan ka arki doonaa. Website-ka saddexaad ee ugu dambeeyana waxaa lagu magacaabaa colorhacks.com, waa website laga helo kalarada. Dabcan haddaad soo aragnay icon iyo template kalarada website-ka laga helo ama website-ka ugu tayada fiican kalarada laga soo degsado waa kan. Markii aad soo gasho wuxuu ku tusin doonaa kalara noocaana. Dabcan afar geeska ayaad ka tegaysaa, kadibna waxaad ka qaadanaysaa marka xarfahaas haddii aad koobiyeysato oo kadib aad illustrator la tagto wuxuu kuu saari doonaa kalarkan. Ma kalar code ayuu ku siin doonaa kalarada oo dhammaystiran. Haddii aad aragtana halkan balets ay ku qoran tahay, ayaad ku dhufanaysaa, bubbler ayaadna ka dooranaysaa. Marka waxaad ku arkaysaa marka kalaradii oo dhammaystiran oo wax weeyaan dhammaantood halkaana qaabkay ugu qurux badan yihiin. Marka kalarkii aad rabto ayaad ka isticmaalaysaa halkan. Marka illustrator markii aad ku samayso logo, waxaad u baahan tahay inaad logada u raadiso kalara qurux badan, kalarkiisa kiikaas cidi lahaana waa kan. Marka saddexdaas website intaana loogada u gudagelin ayaa waxaan jeclaystaa bal inaad meel ku sii qorataan saddexdaas website, waana saddexda ugu muhiimsan insha allah. Halkan waxaan ku baran doonaa marka logooyinku qaabka ay u sameysan yihiin inaan bal wax ka fahanno. Halkan waxaa inoogu diyaarsan letter logo, logooyin xarafa oo keliya, iyo shape logo, logooyin wax weeyaan shape iyo wax weeyaan shape iyo letter isku daray oo dabcan looga ahaan loo sameeyey. Marka halkan letter logo ay ku qoran tahay, si aad u jeedo waxa ugu soo horeeya dabcan waa Samsung, waa shirkad caana oo soo saarta waxyaabaha elektroniga, kombiyuutarada iyo qalabka TV-yada. Si aad u jeedo marka waxay ku sameysan tahay logodooda inay tahay qoraal oo keliya. Canon oo kale ayadana waa qoraal lamida, Toshiba iyo HP ayagana sidaad u jeedo wax weeyaan logooyinkooda xataa isleedahay wax dhibaba male. Haddii maanta qalin iyo waraaqadba lagu dhiibay inaad hore ka sawiri karayso aysan ahayn wax aad u dhib badan. Sida BBC oo kale aad arkayso waa saddex xaraf oo caadi oo loo sameeyey oo background gududa loo sameeyey. Marka logooyinka caanka ah waxaad u moodaa dabcan inay Aljazeera oo kale xataa inay yihiin letter aysan dhib badan ay lahayn. Marka halkan oo kale markaan soo fiirino shape iyo logo, shape logo ka samaysan si ujeedo wax ugu soo hormaraya waxay tahay logodii Apple oo tufaax caadi dhinac laga gooyey. Sidoo kale waxaa ujeeda Puma, YouTube-ka, Nike, BBC iyo dhaweeye oo asaguna aan ka maqnayn oo shape logo ku samaysan. Marka logooyinka saddexdaas nooc markii logada aad fiiriso waa inaad ogaan karaysaa waxaan inay letter yihiin oo xarafa ka samaysan yihiin ama inay yihiin shape inay yihiin. Marka hadda waxaan moodaa inay ku kala cadaatay inaad kala fahanto labadan, balse marka qaar waxaad arkaysaa letter iyo shape la isku daray sida halkan baan ka arkayno. Tusaale ahaan soo qaadano shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo kale, shape waxaa ku jira dabcan qaybtaasa iyo xarafka H ayaa halkan ku jira, iyo jaamacadaha iyo iskuulada qaabka ay isticmaalaan sida ujeedo qaybta dhexe in caleen iyo ku jiro, balse geesahana uu kala socdo qoraalkii sheegaya jaamacadda oo Omar iyo Somtel iyo Lacosta marka iyo Simad University. Marka dhammaantood waxaa moodaa in xarfana ku jiraan oo halkaas qoraala, shape-na ay ka samaysan yihiin qaabka ay u qoran yihiinna aad arkaysa buug iyo waxaas ay ku jiraan. Waa inaad kala garan karaysaa loogada markii aad fiiriso loogadan ma shape ayay ka samaysan tahay, ma letter weeyaan, mise haddii lagu dhaho logo waxaan u baahanahay shape iyo letter isku dhex jira ama xaraf iyo kii ka kooban. Waa inaad qaabkaas oo kale sidaa dabcan shaqadoo kale aad sii ogaan karayso. Marka logo sidaas ayay u samaysan tahay logooyinkan aad arkayso. Hadda marka waxaan ugu dagaleynaa logooyinkan qaarkood maxamuuda in la update gareeyey. Halkan waxaan ugu diyaarsan alaha iyo ilaa iyo afar logo oo la update gareeyey. Waxaan ku bilaabi doonaa logadan sida ujeedo haddaba aan soo qaadana ee Nike. Waagooda hore sidaas ayuu ekayd, qaabkan ayay soo martay, sidan ayay noqotay. Ugu dambeyntii waka hadda qaabkan la isku raacsan yahay oo TikTok ayay saaran tahay oo wax weeyaan solo oo inta sticks iyo loo daayay. Shirkad kale oo lagu magacaabo Puma bilow ilaa dhamaad wax weeyaan shabeelkani waa la socday. Haddii aan soo dhaweeyo sida ujeeda shabeelkani mar walba sidaan ayuu soo ahaa. Waagiidii hore qaabkaas ayay u ekayd, waagii dambana wax weeyaan sidaan ayaa lagu ekeysiyey oo loo daayay. Marka loogadu bilow ilaa dhamaad lama rabo inaad ka guurto wixii ay waagi hore soo martay ama dabeecadeedii hore, laakiin in la update gareeyo looga wax laga bedelaahi waa wax jira oo la isticmaalo. Loogadan Lacoste ayadana markii hore sidaan ayay soo ahayd, mar baalkani xaasku waa weyna, mar waa u yaraaday, mar wax weeyaan fontiska ayaa wax laga bedelay, laakiin update waa lagu sameeyey. Shirkadan ugu dambeysa ee saddexaadii Hormuud
waagi hore waxay isticmaali jirteen loogadan aa caan ku ahayd, haddana waxay isticmaashaa middan. Marka loogana in la update gareeyahay inay caadi tahay, sidaas inaad fahantay ayaan rajaynaya. Loogada waa la update garayn, laakiin asalkeedii hore marin lagama guurayo. Oo wax weeyaan sidaan ayay ahayd markii hore, wakaa kun 1948 loogadii sidaan ahayd, waa kan 1900 iyo ay raahda 2003 loogadii sidaan ayaa la ka dhigay. Marka loogo kambani waa loo update garayn karaa, waana la samayn karaa. Meeshaan ugu dambeysa marka waxay inuu qoran loogooyin ayaa iyagana ugu diyaarsan, waa hal loogo oo bilow ilaa dhammaadkeediiba. Loogada dabcan waa tan halkan kaaga muuqata, mar la kala bixiyey oo xarfaha lala sameyna waa kan, markii dabcan Facebook iyo wax lamida loo isticmaalay waa ka. Akhriska marka loogada loogo concept waa inaad la helo. Mar walba aad looga sameynayso waa inaad ogaataa in looga concept laga rabo. Loogadan sida ujeedo dabcan waa video production, wax la xiriira oo looga dabcan shirkad filimaanta iyo duubta weyn. Marka halkan sida ujeedo production video, calaamadan ayaa loo isticmaalay markii videoga bows la yiraahdo oo kale, wax videoga la xiriira oo kale inay tilmaamayso, iyo laba xaraf oo la isku dhijiyay. Marka loogada markaad fiiriso aniga kuu sheegin, waa inaad fahmi karaysaa shape-kan ku jira, iyo laba letter oo xarfo la socda waa inaad ogaan karaysaa inay loogadani ka mid tahay shape-kii iyo letter oo la isku daray inay tahay. Marka logo concept-igeeda marka la akhrinayo, waxaa loo muhiim ah in la helo kalaradii loogadan ay ka samaysan tahay. Loogadan waxay ka samaysan tahay laba kalar, labadooda kalar waa kaas, code kalarkeedina waka la socdo. Marka inaa intaas la fahantay waa rajaynayaa. Marka qaybtan kale ee kalariska waxa weeyaan, loogadu biidu waa jaale si ujeedo. Marka kusoo aada background jaale, haddii biidu ay noqoto jaaleheedii way qarsoomaysaa, waxaan kasoo haraysaa xarafkan kaliya ayaa soo haraaya. Marka mar walbo aad meel jaala ay loogadu kusoo aado, waa in middaan la qaata oo kuwan la iska daayo. Tan waa qaybtan cadaanka. Marka la rinkana insha allah ayagana waa baran doona oo qayb muhiim ayaan ka qaadan doona. Ugu dambeyntii marka si wax walba aad u fahanto, dabcan chances badan baan la isku helaynin haddii casharada iyo la bilaabo. Loogadaas unbaan sameynayna, maahan faahfaahin dheer oo kale ma jiri doonto. Marka halkan sida ujeeda labadan loogo, shirkadan Apple waxay dacweysay shirkada lagu magacaabo Repair, waxayna ku dacweynaysaa xaweeyaan inay loogadeedu ay u eg tahay middatan. Dabcan waxay ku addacootay in loogadeedu ay isku egyihiin, macaamiisheeduna ay ku qaldamayaan middatan. Marka waa inaad ogaataa loogo in la isku qabsado, iyadan taas inaad ogaan karayso. Halkan oo kale haddaan fiirino faahfaahin dheer oo laga qoray ayaa jirta, oo wax weeyaan haddii aad ka raadiso dabcan Google, haddii aad ka raadiso baad ka arki karayso labadan shirkadood loogooyinka ay isku haystaan, labada magac un Serge Gare, kadibna wax weeyaan dacwadoodii ilaa Agoosto kale waa ay socotay markii ugu dambeysay. Marka sidaa ujeeda gabadhan geedka ay haysa ayay ka samaysan tahay loogadoodu, tanna waa Apple oo marka labadoodu shaqal iskuma laha ayay sheegayeen. Laakiin waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah in sawiradan kale ahaa sawirada la isticmaalay, oo loogadan in tan laga soo miin guuriyay ay u eg tahay. Marka loogo waa la isku qabsadaa, haddii aad looga samayso inaad iska fiirin karaysaa inaadan cid kale ku xadgudbin. Looga marka aad samaynayso waa inaad research badan samayso oo aad ogaato in lagugu qabsan karo iyo inaan lagugu qabsan karaynin. Waxaad Google kasoo dejisadaa caad u isticmaashana, ogow ayadana sidaan oo kale kambanigaadu weynaada ama kambani weyn aad u samaysay markuu magaalka galo inay fadeexadaan oo kale ku dhacayso. Marka muuqaalkeeda maanta intaa isku egyahay, waxaan ka hadlin waxay ahaayeen loogada inay ka kooban tahay letter iyo shape, inuu shape ku qayb noqon karo, in letter bis la samayn karo. Sidoo kale waa inaad ogaataa in looga la isku qabsan karo, loogadana qaabka loo samayn karo. Ugu dambeynta waa inaad garatay ayaan rajeyna in looga la update garayn karo oo wax lagu soo dari karo. Loogooyinka shirkadaha waaweyn ay loogada iska update gareeyaan. Marka bal muuqaalada socda insha allah waxaan ku baran doonaa waxay tahay sida loo sameeyo loogo, waxaan ka bilaabi doonaa casharadeena soo socda insha allah. Muuqaalkani maanta halkaas ku yaa, waa aniga Cabdiraxmaan Siciid oo idinkaga tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.